deeqda ay ka timid magaalada Ottawa ee dalka Canada jaliyada ku nool magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa iska soo aruuriyay deeq lacageed ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah ee waxyeelaysay fatahaad ee dhawaan ku dhufatay magaalada Bridgewater deeqdan ayaa wajigeed labaad waxa lagu bixiyay xaafadda Hawataka ee magaalada Bridgewater deeqdan ayaa waxa ka faa'iideystay in ka badan 104 qoys dadkii deeqdan ka faa'iideystay ayaa aad ugu mahadceliyay dadkii soo abaabulay deeqdan qayr allah isiyo wax dhiba idi wax idi dhiba ilaahay idi ma tuso wanaag allah idii ku dhanta adleedihi qayr joogay oo nu soo xusuustay qayr allah isiyo waayeelana annaka lacagtana waxaan noo soo dhiibtay waan ku qanacnay waan ku qanacsanahay intii keentay iyo adekaba caafimaad allah idii siiyo fi caruur nin naagle dhammaan wixii xagga joogo annakana soo xusuustay haddaan joogno degmada Baladweyne gobolka Hiiraan laakiin qaas ahaan degmada Baladweyne oo biyana qaadeen biyahayna qaadeen biyo oo maskiiman kaliya qaadeen ma aha gobolka dhalay qaadeen nin maale iyo nin maale heeno dhanba simina la yira biyahan dadka waa simeen oo masakiin le kaliya ma aha nin wax lahay in nin wax lehen waa simeen gacanaha dhulka la wada dhigsi biyaha waad arkaysiin wax dhibaato ahoy gobolka Hiiraan mase degmada Baladweyne ay ku qabteen waa arkaysiin dadkii na gartay inaan waxaan dhibaateen unuka garnay dadkii na gartay oo Canada joogno annaka lacagtan $50,000 noo soo dhiibay $50,000 waxay noo xisaabantahay unuka $50,000 oo milyan ay xisaabantahay sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Saciid Faarax Ducaalo oo ka mid ah jaaliyada dalka Canada kaasi oo aad ugu mahadceliyay dadkii deeqdan soo dhiibay الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم دمان ولا لا هذا ماشي اسكوغي مدوا سلامتين مغعي وحال الى سعيد فارح وحان كي امي دلكا كندا وحا ديق ايسو ديبي ان جاليد الصومالية دا اوتوا ليراها او كندا كنول ايسو وكي شيء انا ايسو غارسي ديق deeqdaasoo ku saabsan biyadii idin qaaday dad ka xanuunsaday oo Soomaaliyeed oo meeshaas degan ay ugu soo aaminay waxaan la kaashatay walaalkay Faarax Diir oo ah gudoomiyaha dhalinyarada oo magaalada ku dhasho ku koray inuu i gacan qabto oo dadka u baahan oo aad u liito jalcan inuu ila raadiyo marka waxaan jeclaan lahaa umada Soomaaliyeed inaan u sheego dadkan maanta meesha taagan waa 104 qoys gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Deer ayaa aad ugu mahadceliyay dadkii ka dambeeyay ama soo abaabulay deeqdan inay soo gaarto magaalada Baladweyne 104 ruux oo ah dad yani ay dhibaateen tahadii biyaha ugu shabeelle ee magaalada Baladweyne oo ah dad aad u danyar ah aan soo gaarsiinay lacag $50,000 ah dadkaas walaalaha ah ee dhibaateysan oo noo sheegay inay yani dhibaatooyin badan ay gaareen hadii ahaan lahaayeen barakacii ama hadii ahaan lahaayeen guryihii ay ku noolaayeen taas oo aysan gargaar hadda ka hor aysan helin dad yani bulsho ahaan iyo deegaan ahaan iyana u cabanay ahaayeen dadkaas oo aan dhihi karno waa dadkii mudnay in sadaqa la gaarsiiyo aan lacag cash ah ama dollar ah ala qoys aan siinay $50 walaalaha soo dhiibay sadaqadaas oo ah jaaliyada Ottawa ee dalka Canada magaalada Ottawa ee wadanka Canada oo ay ka mid yihiin walaalkeen Sheikh Saciid Cali Sheikh Cabdiraxmaan Bashiir iyo culimada kale ee magaalada Ottawa iyo Cabduqaadir Malin Cabduqaadir Ilkacse iyo Cabduqaadir Tahliil Muumin Sheikh Cabdi Nasir Xaashi iyo Ahmed Faarax Ducaale iyo walaalaha kale ee soo aruuriyay deeqdan waana maalintii labaad oo aan bixinno lacagii ay soo direen maalintii koowaad 500 qoys ayaan siinay dad danyar ah oo ka barakacay ee tuulooyinka jiinka ku yaalo Sharif Cabdi Maxamed Wadani Star TV Baladweyne